tilmaantay mid aan loo sinayn ceeb iyo sharci darrana ah in la maruursado kheyraadka Kenya waxaanay sheegtay Kenya in tallaabadan aysan jawaab la'aan ahaanaynin isla markaana ay bixin doonto jawaab u dhiganta tallaabada loogu gafay dadka reer Kenya iyo kheyraadkooda qoraalkan oo ka koobnaa 15 qodob ayaa waxa kale oo ay ku sheegtay dawladda Kenya in arrinta ay 6dii bisha kala hadashay safiirka Soomaaliya u jooga Kenya iyadoo ku wargelisay in shirka London lagu soo gudbinayo dhulbadeed ay Kenya leedahay iyagoo ka dalbaday in dhulkaasi laga saaro meelaha la soo bandhigayo shidaalkooda safiirka Soomaaliya ayay sheegeen inuu u xaqiijiyay inuu helay fariintooda isla markaana jawaab degdeg ah oo walaaltinimo ay ka fishaan sidoo kale Kenya waxay sheegtay in safiirkeeda Soomaaliya isna uu u gudbiyay cabashadooda madaxda sare ee dawladda federaalka qoraalkan ayay ku sheegtay Kenya inay aad uga xun tahay in ugu dambeyn natiijadu ay noqoto in cabashadeedii iyo dalabkeedii ku aadanaa in la xurmeeyo madax bannaanideeda iyo jiritaanka dhulkeeda ay Soomaaliya dhagaha ka oodatay Kenya waxay ku sheegtay qoraalkan inay xasuusinayso dawladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba wanaaga ay dariskeeda kula dhaqmayso in aan loo qaadan wax aan micno ku fadhiyin waxaana intaasi raacisay inay Kenya qiimo sare ku bixisay deeqsinimadeeda iyo soo dhaweynteeda iyadoo aanan Soomaaliya waxna ka doonaynin inay uga bedeshaan qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxa kale oo lagu sheegay in 30 sano u dambeeyay ay Kenya martigelisay 100,000 oo qaxooti ah oo dariska ka yimid iyadoo maantana ay joogaan Soomaaliya in ka badan 400,000 oo qaxooti Soomaali ah iyo waliba dad magangalyo doon ah qoraalkan ayaa lagu sheegay in deegaankii loo siiyay bani'aadanimada ay kooxo argagixiso iyo dambiilayaal kalaba u isticmaaleen inay ka soo qorsheeyaan weeraro argagixiso oo Kenya lala eegto iyagoo xusay in xaaladahaasi aan la ogolaan doonin in ay sii socdaan isla markaana dulqaadka dadka reer Kenya uusan ahayn mid weligii jiraya ugu dambeyntii waxa qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay in Kenya ay u diyaarsan tahay inay difaacato madax bannaanida dhulkeeda qiimo walba ha ugu kacday iyadoo xustay in cid walba oo si toos ah iyo si aan toos ahaynba ugu lug la arrimahan haddii ay Kenyan yihiin ama qolo kaleba in looga aqoonsan doono dhulka Kenya cadowga qaranka iyo qolo ka soo horjeeda dadka reer Kenya